وفتيجي ميسان كلها إكس سعودي دل كاسين غريسكا كمد كهين حبناها مهم كاه كتر سان برلمان كاه دل كاسين بقرطوية دا إنغريسكا ورياشا عالمي كاه إيا حفيسكا إسكوحول كاه سومال لان إيا بقرطوية دا إنغريسكا إيا وركا عيي أمباسدور كاه أما السفير كاه جمهورية دا سومال لان وفرديا دل كا إنغريسكا عبد عبدالله دا يحوير أيا قلبتا سوكاري مغالا دا بربرا وفتيغان ايا سيوين وكور غلي حالة دقود دكدا بربرا يدا نغاق وين ايكا سعودا وحانا اندهو دكو اركين اسبدل کا بلارن اي فرها اتهاي مغالا دا بربرا ايكا سعودا جمهورية دا سومالي لان وفتيغا ايا وحا كغور تغي دبدا اما كانترول کا قلبيد اي مغالا دا بربرا مسولوين تا قبل کا ساحل برسابك علي عبد عبد الله على عسي ايو قدوميها قلوها ديغانك اهلا دوقا ديغ مدى بربرا عبد شكور محمود حسن عدن وحانا لوسو قلبي لنا عاد كدا ايو وليبا قوبها تاريخي اح اي اي كتاقين بغرطوي دي انجريز كحيليقي اي حكوميين دلكن جمهورية دا سومالي لان سفيركا سومالي لان وفرية دلك انجريز كا عبد عبد الله دي حويرر ايانا اوغورين وربحين كبعي ووفتي قنبالاران اي كسعودي دلك انجريز كا Tim Lawton or MB your Alexander Stafford walla ba xildhibaan oo ino dooda mar walba qadiyada Soomaaliland ka dooda labada xildhibaan waxay jecelaysteen bal dalkan ay u doodayaan inay soo arkaan soo indhayndhayaan wax la yiraahdo fact finding mission bal ay soo taabtaan Somaliland waxa ay tahay intay buugta ka akhriyeen in ka badan inay soo arkaan koow waxa kale oo la socda laba wariye caalami ah oo iyaguna doonaya inay wax ka qoraan oo eegan amuraha Somaliland waxa kale oo la socda laba qof oo kale laba Hanad iyo Jason oo iyaguna ah ka socda xafiis lobbies group la yiraahdo college green group la yiraahdo oo aad iyo aad isugu keen xiray all odayaashaas oo dhan isugu keen xiray intaasi kadibna duqa degmada Barbara iyo Barsaabka gobolka Saaxiib ayaa si weyn ugu mahadnaqay ambassadorka iyo wafdiga culus ee uu hoggaaminayo kuwaasi oo magac iyo sumcad ba u soo jeeday Soomaaliya iyadoo sida la og yahay xubnaha ka tirsan baarlamaanka dalka Ingiriiska ay yihiin kuwa ugu firfircoon ee u ololeeya qadiyada Soomaaliland sidii ay uga mid noqon lahayd wadamada madax bannaan ee caalamka waxaan aad ugu faraxsanahay in soo dhaweynayna wafdiga ballaaran ee hoggaaminayaan labada wasiir ee wasiirka arrimaha dibadda rooda iyo wasiir Yurub ee xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka dalka UK iyo wafdiga ay wada socdaan ba waxaan ku soo dhaweynayna magaalada Berbera aad baan ugu faraxsanahay dareen weyn bayna siinaysaa iyagana dareen weyn bay siinaysaa ma hadid maantaan isbaranayno wadada inaad isu naqaano wadada yaqaana Soomaaliland waxay tahay iyo waxay gashay yahay gudaha waxay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin isbeddelka ay Soomaaliland dhan ku yimi gaar ahaan dibadda Berbera gaar ugu yimi iyo horumarka ballaaran ee ka socda dalkeena guud ahaan gaar ahaan degmada Berbera ay aad ugu faraxsan yihiin waa kala ay boqdeen goobahoodii taariikhiga ahaa ee boqolaalka sanado soo jiray kuwaas oo iyagana dareen gaar ah siinayna dareen gaar ah siinaya waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa ta'ala dadkan mujtamaaca Soomaaliland go'aan bay qaateen inay xorriyadoodii la soo noqdeen inay go'aan gaareen inay goosteen oo qadiyadooda ay ku adkaysteen taasoo ay taariikh dheer ka taalo oo madaxweynihii hore Axmed Maxamed Siilaaye ku dhigay taariikhda haddii boqol sano noqonayso inaanay idinkan ka tanaasulayn inay madax bannaanadaan inay wadanka ku yimaadaan runtii iyagoo baarlamaanka Ingiriisku ka qaata qayb lixaad raadinta ictiraafka Soomaaliland xubno ka tirsanahay runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa waxa kale oo aan dowladda Ingiriiska uga mahadnaqaynaa sida ay had iyo jeer u barbartaagan tahay dowladda Soomaaliland haddii tahay dhinaca amniga iyo haddii tahay dhinaca iskaashiga kaleba waxaa kaloo aad uga mahadnaqaynaa doorkii ay ku lahaayeen horumarka gobolka Saaxiil iyo khaasatan DPL iyo dadka caalamiga marsada caalamiga ee Berbera waxaan leenahay soo dhawaada ku soo dhawaada gobolka Saaxiil aad baan idinka mahadnaqaynaa xubnaha ka socday baarlamaanka dalkaasi Ingiriiska ayaa iyaguna si weyn u bogaadiyay
maamulka gobolka saaxil ee jamhuuriyadda Soomaaliland ba waxaanay sheegeen in xilligan Soomaaliland ay mariso halkii ugu sareysay waxaanay ballan qaadeen in ay qadiyada Soomaaliland sidii ay madax banaani buuxa u heliyeen ay si weyn uga sii shaqeyn doonaan iyagoo oo fariin caalami ahna gaarsiin doona beesha caalamka iyo waliba boqortooyada dalkaasi Ingiriiska. To come and see what's going on in Berber, and this appears to be the future of Northeast Africa. This is a very exciting project. We're very pleased that United Kingdom investment has also helped in the port of Berber and the roads to connect Berber with the rest of the country of Somaliland, which we hope before too long will at last get the recognition that it deserves. And so our role here has been fact-finding. None of us have been to Somaliland before. We wanted to see it for ourselves, and we have seen the very strong case. When I go back to the UK, when I go back to England, I will be taking the message that Somaliland needs to be recognised, should be recognised, and can economically stand on its own two feet and prosper amongst the nations of the world. So thank you all very much indeed for having us here, and next time we're back, hopefully not too long time, we'll see even better, even greater, even more economically productive and active Somaliland. وسير كوحينكا وسارة داريبها ديبادا اي جمريادا سومالان روضة شامع علمي ايو وسير كوحينكا وسارة داشقا دياريبها بلشادا اي سومالان يروب عبيب وحان اي سيوين اغو مهادنقين مركي ووهري سيبا مامولكا قوبالكا ساحل او اي كوشيغين ان اي تاعب بادن جيليين هرو مركا قودهان با قوبالكا ساحل سيدا او كلانا وحا اي سيو ديران اسودوين انو امانين وزفيركا سومالان وفريد عبد عبد الله ايو حبناها العلوس اي كسعودة بقرطيادة انجريسكا اي للسعودي ودوين ان هذه وفتقاقة با اذي ادو مها سنتين مدح القبل كصاحلنا وامها دعلنيا فرنهانتو حين داركان بيلك قويان احنا باندونا ايوغو اذي اد سومالان وتاقيري ومها سنين ماانتنا اندو دي وحكوار كينو دو دمو حلتك يعني فورميشن دم اذي ادو مها سنتين ووقت قابان بربرو ووجيك سومالان سان شاق مركوري مركا واح كستو دونيو مرشيران ايسو وينو هاي سنة وكان وفد هجامين اي سفير كا نوفرديا انجريس كا عبد عبد اللهي هو وضع حلبانو بارلمان كا انجريس كا سعودا وقد جد نو دودا بحين تسنى وحين تسنى وحين قبصنا يهور مركا ينقارني وقفا انهور مرسا ما يسنى ما عاوسو لكن هدين نو نقصو فلان هاي داد كالو وين صوما تشيران اي وين وصول دوانيان مركا وان ام هاد علنا يا حلبان سفير كا سوماليلان يوم مدحضن وضو لبضع حلبان ورياشة تيم ك لوبي كشقيا سمار الله وحي شوكتا ماشي لوبا هنا رمر كي لوبا هنا ويس ما يصير وحكي لنا سجينا وحوي اعتراف وياسين شام علي تلفزيون كعالمي قاع بلوش تي في مقالة بربراء.